ورحمه الله وبركاته كلنتي هبون داوديا الميل كستو اتشوبتان وحال كسو دواتان برنامج كيني تضبالها اها اي ارمها قويسك ان كو غرفين جري سبتي كاستغلين كدبي ايا برنامج كينا انغ داوتان وحنا نجعلهاي ان بلشده اسي دروغنو او داودياشا ان موضوعيو اي كدح نولان كران اي سؤال اي سويدين كران ان سو غدبينو وحنا نجعلهاي ان شاح مس شراب waqtigu dhulka uu ku laaday haddii tii wax hagaay laga xariiqayna biyaha cad cida aad u basata ay ka caafimaad badan tahay cida kale een si kastaba ha noqoto in niyad dooxi intaan u daayo een bal barnaamijkeena galabta u soo aanu soo gundo dhacno barbaarinta caruurta waqtigan la joogo awlaadu waa nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay u bixiyo walow ay saatahay hooyadii inta ay aqalka joogto waxay leedahay waan daalay nafteedina sarsho ma arkayso een wax kale ma qaban karto ilowga ku batay mashquulka ka badan carada ku badan geebigeediba nervous bay qaaday sababta oo ah barbaarinta caruurta ayaa malaha wax ay ka khaldan yihiin waxaan u baahantaa in wax loo saxo hooyooyin badan allah barakeeyay ee maasha allah tababaray iyagu bixiyaan oo arintaasi waxa ay ka yihiin macallin intaasna allah barakeeyo aan barnaamijkeena ku soo dhaweeyo marti sharafka galabta inoogu martida ah waa Safiya Xasan oo ah bare dugsi sare wax ka dhigta ahna tababare iyo la taliye arrimaha qoyska iyo barbaarinta caruurta intaba ah Safiya waxa ay waqtigeeda ina soo siisay galabta si su'aalihiina xag barbaarinta caruurta ku wajahan aan u soo dhaweyno jawaabahayga iyo aqoonteeda way aragnimo ee durugsan iyo khibrada ay u leedahay barbaarinta caruurtana aan barnaamijkeena ugu soo bandhigno Safiya ku soo dhow barnaamijka qoyska kulli marti cusub kuma tiid soo dhow hadana aad baad u mahadsantahay janiskan aad i siisay bulshadeyda aan kula hadlayo waajibkii i saarnaana aan ku gudanayo kulliba marka walaal haddii aan iska gudagalo waxa weeyaan waalidku waa lafdhabarka marka bulshada weeyaan waa cida markaasi soo saarta midhaha ay arladana u baahan tahay ee buuxin karayo ubadkii ah weeyaan markaasi waalidkana wuxuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala mid beerkiisu u qoyan yahay mar walba ilmahan uu soo saarayo marka hooyo kastana iyo aabba kastana Ilaahay wuxuu ku abuuray siduu u barbaarin lahaa ilmaha oo u wanaajin lahaa laakiin bilaa aadan baan nahayo ma dhammaystirnin mar walba waxaan u baahannahay inaan istiirsano si aan hareeraha uga galo wanaajintii iyo barbaarintii ilmaha waytahay aad iyo aad ayaa u maasantahay Safiya haddaba waalidka ilmuhu uu ku dayan karo muuqaal caynkeeya ayuu leeyahay haddii aan sawirano sidee ayuu u eegyahay sidee buu u dhaqmaa sidee yahay Safiya kulley waalidku markaan siduu egyahan ilaahno jirkan sare uma baahnina waxaan u baahanahay dhaqankiisu waa cankee ayaan u baahanahay anbaa maxaa laga rabaa inuu la yimaado ayaa u baahanahay waxa horta laga maarmaan ah waalidku inuu ujeedo ilmaha kala ahaado shimiskan uu ku qurux badan yahay dharkan uu ku qurux badan yahay cuntadan baan u hagaajinayaa inuu ilaahdo keliya tii ma aha qaybihii kale akhlaaqadiisii mustaqbalkiisii hadhow toole 30 jir ilmuhu markuu gaaro waxaa soo baxaya dadaalkii aad gashay iyo qiimihiigii baa soo baxay markaa kan u baahanahay waxa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولو تليفونك عن دوان فور إسلام داودا هاسي إن هرتي بوا ونصو وعي مقع أقول الله كنت كسؤال لسه صفي هذا كان والله المقع هو عبد الرحمن عبد الرحمن وسؤال هذا موضوع ما فهمت دربا هرت جزاك الله خير فاضموي وانكحر البرنامج كأذان توسك ومقلي عينك ويت ما سند إن جزاكم الله خير أديك يو قبر دعات سوم عزمتين ويت ما سند waxa weyn horta barnaamijka aanu su'aal ma qabina video laakiin se mahadnaq baan rabay inaan in yar ka yar dhibto way tahay gabadha aad aan fiidiyisan baa haweenta aad aan fiidiyisan macallimadaydii baa ahayd iskoolkay dhigi jirtay maasha allah horta waxaan leeyahay awalan jazakallahu khayr inta aad na soo gaarsiisay halka aad na soo gaarsiisay deesta xubliba macallimadaygu ahayd waagii aan dhigan jiray maasha allah waayaha qoyskuna waa barnaamij aad iyo aad aan isha ku hayno oon la soconno waan ku xumay Cabdiraxmaan waa uu ka go'ay waxaan isleeyahay waan kugu ambalyeynayaa in macalinkaagii dugsi dhexe aan kugu keeno
كله أم والد باتي أم والد باسكو ديارنا ساي برامج كوايها قويسك سفي هالكي كسي أم بغاد مركا وحا لقرر با والدكو إنو أجيدو أن أو يشا بعد صدن صلادات إلمها محون قندونا وأجيدو وميل أدقاري سيدويا وواي هادات سوقة تراهدو وانسكتيقون وحبكو مصعدان لكن هادات أجيدو كالادو سوقة وحاي وحابان كسو قدانا يان كسو إيبسانا يادات الانسيس أجيد هالليد هاي ووحي أمبادكو هقاقي مركا هادات الادود إلمها إمي كهان دالي إن إمي كبربارينا يو بعد صدن صنو سدو نقون دونا هادات الادود وحي دياتكو هقاقي لها دريقة كمري لهاي أيابا در أكسن مركا وإنو أجيدو إلى هذا والدكو وغهرين تبا أو إلمهان أجيدك لهذا طلبات وحويان إنو أهذا والدكو والد احترام كي يقانع هادو إساقو إلمهان احترامو ددك كريب قريقا واحترامو أو يقانو سيدا ددك لوكا لدنبي إلسكو احترامو دي إلمهين هالكابو كرقادنا يا أو إساق أيوتو صالح كردنا يا waxa kale oo laga marmaan ah in waalidku yaqaano sida loola dhaqmo bil aadanka ee loola hadlo arada markay ku hayso farax markuu ku hayo wanaag markaa ku dhex jirto dib markaa ku dhex jirto mid kastaba habkeegu leeyahay oo meel kastaba kelmadeeda iyo wixiga ay leedahay marka haduu yaqaano de ilmihiina habka loola dhaqmo uu garanaya ayay ka dhigan tahay تكلا مركا والدكو أو إنه يقانا أي تهي نشاط إنه يلهاضو في الفرعوني وحالة يلهاضو إنه لهاضو أو كل قعيل أو قبو سدو أسو سهر لها الرماع عدانا إلمها دحيسا ومسولية دو أدو سهر لها أو وحلا قبن لها أو إلمها كردقن لها قرب كيسي بريتورا وحلا قبن أي سدو أقردقن لها وإنه يقانو هادو تهي يقانو ده إلمها وحبو أدين saw ugu barbaari karo ayaabu u sameeyeen tii kale waxa laga marmaan ah inuu yaqaano waalidkani sida la ilaahdo inaad wala joogtid marka ilmaha la hadlaysid inaad maqan joogtid aanad ahaanin waxa jirta ilmihi oo kula hadlaya oo sii jeedid ilmihi oo kula hadlaya oo madaxaagu maqan yahay ilmihi oo kula hadlaya oo wax iyo wax halba ka hayn marka inaad qof wala jooga shirkiisi iyo aqligiisi iyo nidaamkiisiiba wala jooga inuu ahaado markuu ubadkii aw la sheekaysanayo marka waa sifooyinka laga rabo marka la daawadayaal meel kasto aad joogtaan maalin wanaagsan iyo galab wacan kusoo dhawaada marka la barnaamijkii arrimaha qoyska oo marka la aan anba qaadnay isla markaana aan isleenahay aad kusoo qaadatiin mowduucyada inta ugu badan bulshadu ay u baahan tahay oo in laga baaraandigo ay tahay su'aalaha haday tahay iyo waliba haday ay noqoto in aragtida kala duwan ee dadka arrimaha qoyska darsay ama aqoonta durugsan u leh waxyaabaha qaar bay ku kala duwanaan karaan inaan xagga diinta ka eegno xagga bulshada xagga waalidka dhinacyo badan inaan iska taagno ayaa ajendaha inoogu jira haddii ilaahay uu ogolaado weeyaan safiya marka aad rabto inaad ilmaha dariiqada toosan aad ku ridaysid waxaad leedahay ilmahayga waxaan jecelahay inaan dariiqa toosan aan ku rido oon cagta u saaro waataa safiya su'aashii idaan ku dhammaystirin bay ahayd dariiqa toosan ee ilmihii inaad ku rido baad jeceshahay marka maxaad adeegsanday ilaan hedel iyo howl baa lagaaga baahan yahay ilmahaaga dariiqa toosan waa kaaya ku dhac ma aha waa inaad adigu ku ridid hubka aad ku howlgalayso muxuu noqon safiya kolley waa laga maarmaan allah noogu diday ha goobo dagaalnimo tago haddana shukeegii haysa marka awlaadan aan sababtiina ku imanaya ilaahay baa abuuraya ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala laakiin sababtiini ayay ku yimaadeen marka mas-uuliyadii dusheena ayay timiday marka waxyaabaha in waalidku aw haysto oo ku dadaala ay tahay marka ubadkii barbaarinay uu ku dhex jiro waxa ka mid ah inuu isku dayo ilmahan ilaahu siiyey u gaar ah iyo aqoon u gaar ah ayuu siiyey marka inuu isku dayo waalidku inuu ilmaha aqoonta ilaahay siiyey iyo waxan ilaahay ku dhex sameeyey siduu u soo saari lahaa waxa ka soo dhex baxaana ciyaartan ay ciyaarayaan marka inaan ciyaartii cabudin oo naan xirin
marka wixii ku dhex jiray ilmaha ayaad ka dhex arkay markuu ilmuhu ciyaarayo marka baad intii fiicnayd u hagaajin oo u toosin intii xumaydna waad ka reebi markaasi taasi waa mid oo laga maarmaan ah tusaale maxaa inagu soo qaadan kartaa si aan u dareemi karno waxa kamid ah ilmahaani uu boodboodi karaa oo markuu boodayo oo maxaa dhayn kursigan koraya miiskan ku boodaya markuu ilmuhu 7 bilood 8 bilood marka uu jiro sariirtu doonaa inuu ka dhaadhaco ilmuhu marka waan ku caymanaa faasina mi inaan siinno maahin waa inaan garab joogsano haa soo lugta soo daadeji sidan kale u samee fariid waa soo dhaadhacday inaan idhaahno marka waa awood ilaahay siiyay oo dareen hoos abuuran inuu isku dayo ilmahan inuu iski u dhaadhaco marka waa inaan inakuna garab joogsano marka biritaan asna ku garab joogsan laakiin haddii marka caburiso haddii tar wax isku qaadan ilmo mar walba gacanta lagu hayo oo wax loo qabto oo isagu waxba qabsan kelin taasasufiir alna waxa kala kamid ah inuu noqdo waalidku waalid xafidaya oo isku dayaya isku xidnaashaha ubadka aqalka jooga waa yar yar jaafar jirqa ku badan dagaalka ku badan isqabsashada ku badan waalidka markaasi diyaarka u ah mar walba wuxuu ku dadaalaa sidii iskugu iiman lahaayeen ay guriga wax wala qabsan lahaayeen ciyaartu iskugu duba dhici lahayd ay si kaliya wala ciyaari lahaayeen ayaa isku dayaa marka waxa laga marmaan ah in habka ciyaalka la iskugu keeno ay u wala ciyaari karaan iyakoona isdagaalaynin iyakoona isleynaynin dhibina ayna ka dhex imanaynin marka waalidka ayaa laga rabaa inuu ta kale waxa laga rabaa inuu baro sidii uu tashjiican baase dhiirigelin ugu heli karaa inuu ilmahan wax qabsan karo inuu matalan isagu soo meedhan karo isagoo maxay tahay 4 sanadood jira isagoo 3 sanadood jira ayuu ilmuhu kaniifka gali karaa oo maxay tahay soo darab yeelan karaa oo wax ka qabsan karaa 4 jir markuu yahay kaniifku gali karaa marka qarkuu soo qaboojisan karaa oo saabuunta markaas inagu waan ka cabsoonaa laakiin waxaa lagu baraa xubnaha jirka oo dhan ayaa ilmaha xilliga lagu baraa oo halkan Soomaal halkan kale Soomaal lagu yiraahdaa tiin waan ka gaabinaa marka ilmuhu haduu yaqaan haduu waalidku yaqaano dee tababar buu halka ku siinayaa oo waa laga marmaan ah waxa kale ku bixinayaa dadaal si uu hubkiisa u noqoto inuu isagu noqdo mid oo tusaale ah oo lagu dayan karo midtan in xilli kasta gabadh baan qabsanaa laakiin hooyadu haday madbaxayadu gasho marka waxa xadii adigu hadii aad tahay tusaale de ilmihiina adoon ku daba socdaa marka haddii marka qaar ko dheriga gashid oo ilmihiina wax ka yara laaqlaaqo wax u dhiibtido oo la kala wadiid oo ilmihiina ku daba joogo wax badan buu ilmuhu qaban karaa oo kalbo weel buu ku soo dhiibi kalbo sifir buu ku soo dhiibo wax baad u dhiibani wuu ku sii qaado wuu soo qaadi intaa buu ku furfuranayaa ta kale waxaad noqon waalid isku kalsoon markuu waalidku isku kalsoon yahay ilmahana wuxuu baray sidoo iskugu kalsoonaan lahaa oo u qaadi lahaa oo meel u soo dhigi lahaa oo ka soo noqon lahaa haddii wax ka jabaan la qadarala de wax dhibihi ma jirto waa wax qadara haa sidoo markaa uga digtoonaan lahaa ilmahani ayuu bartaa laakiin haddii qaybido kubahad baa jabisay waa in ku dhikaan yahay imi ka dhimani bal taawo aad tiraadisay de ilmihiina haddii tole cabsi baa galaysaa laakiin haddii tiraa ma jabtaha dib ma laha maamo gooni uga joogso halkaa ii joogso mafiiqti ii soo qaad aad hortiisii ururisid ood ka soo qaadiyo soo daadisid haddii tole isaguna markay wax ka jaban intuu gooni uga baxo ayuu oran maama mafiiqdi baan kuu soo qaadaa kubahadi baa iga jabtay buu tooskaaga oran halkuu marka kale baxsan lahaa markaasaad ka oran ma jabtaha dhib ma laha maamo adigu halkaa ii joog marka ilmihii adoo kugu dayanayaa oo tusaale u noqonaya mararka qaar haddii aan dib uga dhacno waxaan naga raalli ahaadaan inta aan hawada ku jirno marti sharafkana waxaan jecelahay su-aalaha aan usoo diyaarinay inaan iyagana waqtigooga siino idinkana waxaan jecelahay inaad waqtiga inagu kooban aad ka faa'iidaysano horta su-aashaadii aada soo diyaarsato mawduuca haddiiba aada u bisishahay ood ku dhex nooshahay isla markaana magacaaga aada sheegto iska soo xidho televishonka codkiisa si toosana noo soo gudbiso su-aasha aada hayso si mar kasta daawadayaasha inagu xidhan barnaamijka daawanaya iyagana aanan waqti ugu luminin alo asalaamu calaykum calaykum asalaam magacaaga walaashi macaan deeqa maxamuud deeqay soo dhowo su-aashaada su-aasheedu waxa weeyaan ilmo yaro 3 jir aan leeyahay maasha allah maxaa la horta daado mise jir baan ku tarbiyadayn karayaa markaa de qalqaalibiigii ahay dibaddana uu ku caymadayaa
وان دي لامرك سبب تومبان وقاضنا يا مركا تومبير بات سميسة كدابة ليقل يا مركا مركا دقا تومبير بات سميسة تيبا ها مركوش دقا جيبا وا مركا تومبان سميسة تيبا هاي يا ده تومبالي حال ما كانت إلهي ميكا ده ما كان سبا المي وصيح عمد اوينو بوضا مركا وكسي داري با وكسي داري ها دس كينا كدام بيقو هايان أديكو نادة وحال كلابو والله هاي حال كلابو والله يا هاي دمحاس واشا كورا لا تفاضو ماي مركز وسؤال ماشي ده تعالى الله إليه ومهاتن تاي ولا شيء تلفزيون كأول نقا سي تواب تعالو دقي ستو توبرها ها وين تاي ده قوام مهاتن تاي تلفزيون كأول نقا سي أد سؤال شيء سي وجواب تيدو هشو هذا الجواب تاعك كورد ما تي سؤال شيء بخصوص قد بينها أعطيك لسي سعر صح حبيت بان تي هرقية ندرجونا نوح كلا لقى مرمان إنه يقانو والدكو aan sida loogu bixiyo majal loo siiyo inuu ilmu helo saaxad amba meel wixiisa uu ku soo saaran karo oo ku ciyaari karo aan maadii aqalku xitaa diiq ugu yahay inay furaashada dushiisa ku ciyaaraan inay ku ciyaaraan maqadada dushiisa oo ku soo saaro ina weelasha inta jijibin loo soo saaro oo loo dhigo daarada ku ciyaaro wax bala oo ku jira ma jirto marka ilmaha wixiisa ayaa ku soo baxaya oo kala garan muxuu ku fiican yahay muxuu ku fiicneyn aan muxuu hadduu tole oo noqon doonaa takhasuskiisu ambaase oo ku meel mari doona muxuu si jecleyn marka bay soo baxda oo lagu yaqaan aan su'aasha daa waayta su'aasha daa waxa leedahay ilmahaygu waa 3 sanadood toon baan sameystay beter ilmiigu dhaga adag yahay ba Allah saa waaniga waxa tiriday markuu is dhaqaajinayo tuunbada baan qabadsiinaya dadkii baad ay soo dhaxgalay hadii to oo ilmaha saddexda sano ay hooyadii arintoodii baa cuslaato weynaato ilaade dadkii kale ama jaarkii ama de qoyskii siintii kale ayay gaadhay marka waxa la igula talinayaa bitrikada anaka deynta xal kale ma hayo ah ulama yaabayo ayde daqa wa walid weeyaan waxay jeceshahay inuu ilmuhu qurux badnaado oo toosnaado oo fiicnaado ayay jeceshahay ilmuhuna xilliga waa xilliga ugu ciyaar badan yahay oo meel kasta galayo laakiin walaalay waxaan ku hayaa inaad ilmaha tuunbada aad ka joojiso oo adigu isdejiso oo adigu hooyo degin oo sabir badan oo sheekeynaysa oo la ciyaareysa oo qosleysa inaad horti noqotid marka inta adiga laga helo ilmahaaga waxa arki doonta ilmihi oo degin oo qoslaya oo sheekeynaya marka waxaad sabir u laadahay sheekada ilmaha inaad dhageysato oo dhagta u raariciso waayo sheekadiisa baad yareysanaysaa oo hadalkiisa ayaa xilliga ay ilmaha waa sidan uu ku soo celinayaa ku soo celiska badan ayaa adigu waqti aanad u haynin waanad u haysaa waqti laakiin waxaad iska dhaadhicinaysaa hawshii kale aqalka igu ballaaran marka ma haleela iska dhaadhicinaysaa laakiin haddaad adigu isliqsiisid inaad karaysid oo dhageysanaysid oo waqti siisid ilmaha warkiisa waa dhageysan xabada kale walaal kugu waanin lahaa waxa weeyaan ilmaha wuxuu ku maqlaa oo wax ku fahmaa markay ugu yar tahay inaad 10 jeer halka kelmadda aad ku celisid maamo ii kaalay ka tiraahdi iyada maamo ii kaalay maamo ii kaalay geesiyada ii kaalay waa friid baa tahay ii kaalay waa imisa jeer marka ilmaha kelmadana uu xafidayaa wuuna ku maqlayaa marka kelmadii way ku noqonaysaa dabayaaqada ayuu si fiican u fahmayaa marka buu ku imanayaa waxa kale oo ilmahaasi kaaga baahan yahay marka aad telefoonka u dhiibtid ee hadda wada aad leedahay amba uu teleega daawanayo inaad adigu gara fadhiisatid oo idba u aaminin oo la daawatid oo u macneysid oo la sheekaysatid xilliga oo cilaaqada dhexdiina marto ayuu ilmahaasi baahi u qabaa waxa kale oo baahi ilmahaasi u qabaa inaad noqotid meesha uu ku soo laamayo ee wixii qabsaday arrin uu kala sheekaysanayo wuu yar yahay is-oran waxba ma fahmayo is-oran laakiin inta oo dhanba uu ku galaya marka inaad dhageysatid oo arintiisa uga jawaabtid oo hadalka uu leeyahay kulba xabada u dambaysa iyo labada u dambaysa aad ugu soo celisid marka hadalkii uu yiri oo dhan ku soo celisid wuxuu ilmuhu niyadda ku qabsanayaa inaad wala fahantay laakiin haddii ku soo celin waydid oo boqol fahantay waxba isagu uma arkayo marka waxaan u baahanahay inaad fahan siyaada aad u yeelatid aad ixtiraantid
يريس هذا احترامتين هذا الكيس هذا محايدة أو كل عينين هذا احترامتين هذا قلنا سي أو وحب بران كرا وحب برشد هو يدو تهاي أو أفكو هو يمرك للي هاي وحبو كبرتا هو يدا مركا أد كل عريسين ماما واعب ماما كجوكسو ماما هالكا وايش ماما ينقى إلالي ماما أدو إيه كالي ماما وحن اسكدا ماما وحن كالقبا أدو كالسميسين وده كل مدة كرياتبا ولا لا أحب بدأ هاد يجرى كو هذا الوحويان إلمه كلمة دا إنه فهم هاد دون يصير مركى أغير تاي تبنجر كعدي هادي كلا لبعض تنجر صد تنجر كعدي وحلي وحي كا قاعدة نسمي جرتو لبي صد حجر بن كل الله ما دجال هذا مي تا وحب إلمه كم فهمه دت كي ووينا أيا أبا هن وحي عن دون إنه إنا فهنسينه إنا كعدينه أن هادنا كعدينه وهذا نقول إنه أباهن إلما بيبيو نقل محاض ما له نساء مركا إلما هو ما خلدنا إنك صبر كي أو إنه جيري هاي جوشة نو محاض مركو قفكو جارينا إنه جوليستو إنه هكا كهار وح أرد حي وحويان وصبر كا هذا صبر كا هلا قفكو وجوليسنا يا هذا صبر كا وينا وجود الرئيسنا يا أتبع ما تنتهي سدا إن dheerad ka ah ee aad su'aashaasi deeq ay soo weydiisay oo ay la wadaagi karaan waalidiin kale ama hooyooyin kale aad u tafaqay tartay in safiye su'aalahayna kale hadii aan ku sii socono waxa tahay waalid waxa doonaysaa inaad barito la daawato ilmahaaga oo qurux badan xagga akhlaaqda in quruxdu ma aha tii jasadkiisa jirka u neh in ilmahaaga quruxda dabeecadiisa iyo dhaqan wanaagiisa iyo diintiisa su'aashii ma kan kasi jawaabaa su'aashii ha inaad britoole ilmaha daawata rabtaa ha madama aan doonayo britoole inaan ilmaha daawado waxa ka dhigan tahay in ujeeddadeedii noloshan ayaa aan doonayaa ayay ka dhigan tahay ujeeddadeeda nolosha marka aan doonayo way ii xadidan tahay inaan ilmaha meelaha aan ka hagaajin karo aan ku dadaalo waato u horeysay waxa laga maarmaan ah milay kasta inaan ilaahay barino subhanahu wa ta'ala laano bila baryo ilaahay waxba kuma hagaagi karaan marka waa laga maarmaan taasi talabaad in u baahanay wax weeyaan ilmaha inaan jaanisiino ilmaha inaan uga baxno saaxada oon aqalka galo oon hawl kala qabsano oon ilmahan ahayn haa ilmahan hawl aanan ahayn inaan qabano halkaar waxaan ku soo tilmaanay inaan maxayd la tashiiciyo inaan maxayd wax loo dhiibo mas-uuliyadda inaan la baro inuu soo meedhan karo waxbaan soo sheeg-sheegnay marka waxaan aad soo akhrinaysin wuxuu u baahan yahay waqti isaga iyo naftiisa aad isku deysid marka da'da ilaa misaal isku deyn kara waxaad isku deyn kartaa min saddex jir laba jir baad isku deyn kartaa ilaa markuu 15 jir iyo gaarana dee hawsha dhan aad u dhiibtay aqalka aad ka tiri dhiri noo kari amba aad ka tiri waad yar xal amba wax kale aad u dhiibtay amba cashar baa aad u dhiibtay dee u daa isaga iyo naftiisa ha fikiro ilmahani waxa ka xumaadaan wixii ka xumaaday ayuu kuula iman marka isaga jaanisiiso waxna iga xumaaday sideen sameeyaa ayuu kooran laakiin ilmihii hadaaba jaanisiin wiid muxuu kuula iman oo waxna qabanaysa maxaa maxaa sidaa u fiiqay sawaab maxaa sidaa u qabanaysa sawaab hadoon hadaad haysin dad wuxuu kuula iman daba ma hayo ilmi adiga ka daba laalaada marka waxaan u baahanahay dad ilmaha quruxdiisa biritoole rabtiin inaad ilmaha jaanisiisid aqalka dhixiisa ood faraha ka qaadid ood adigu gurigaaga amba maqsinkaaga hurdada amba maqsinka fadhiga aad iska fadhiisatid oo hawlaha adiga ku gaara aad qabsatid madbaxaba aad iska gashid hawlo adiga ku gaara jira aad iska qabsatid haye danahaaga iska aad ka shaqaysid xaggaad ilmaha ka shaqaynaysid marka ilmaha wax u sheeg farahana ka qaad marka faraha ka qaado ha la daalaa dhaco ha ku soo daalo markuu soo daalo ha ku yimaado ha ka jiraado waan kir waayay midran ilmuhu waa saddex jir wuxuu ku caymadaa kaniifka wuxuu dhahdaa anaa maydhan uu dhiib saabuunta kaniifka ha galo biyaha baaldiga haba dhammeeyo wuu engejiyey saabiintiina wuu haystaa calooshiisina wuu mermeriyey intaa calooshay mariyaan markay yaryihiin calooshiisina wuu mermeriyey kaniifkii dhexdiisii buu iyuu fadhiistay khalaas maamoy buu dehadeed ku oran markuu ku idhaahdo wuu koo baahday ka dhigantaa xilligaas aduu imanay ood oran maama ma biyihi baad iska dhammaysay haa dee haddaan kuu biiri lahaa waa dhammaynaya bal ka waraan ka oran laakiin haddaad daba joogto maxaad ka oran
markaas koran may ma dhameeyna may xiriga koran may waa dhameeyn kuma siinayaad koran waa soo joogsanaysiin wuu ooyi wuu calaa cali wuu calaa cali wuu calaa cali calaa calka kadib baad koran anigu ma kuu yaryareeya isagaad weydiinaysaa may igu soo shub hadduu ku adkaysto waad ugu shubi haddana farahaad ka qaadiya waa iskaga tegi sawir ba u baahan tahay biyaha buu dhammayn iska dhex fadhi baad koran howlaad leedahay adigu howlahaagaad iska qabsan waa iska dhex fadhinta kanifka ma god oo ku dhacaya nimi kana joognaa waa laafaa booy waxale waxaan uga cabsoonay nima jirto alo asalaamu calaykum raalle halkan ka dhex magacaaga walaalo adoo maadsan alo asalaam alo magacaaga waan ku maqlayaa walaal sacad cali sultaan baa la yidhaha magacaygii sacad su-aashaada mawduuca waa lujeedaa umale su-aasheedu waxa weye in islaanteedii xilli walba inanka erwala dirataa subax sidau u kaco dhammaan habeen marka inanku waa niyadjib maxaa de xalas ideya waa imise jir weyaan yaana waa imise jir ilmaha yari waa sideed jir sideed jir weyaan weyta waad mahadsan tahay sacadow ay su-aashaad si aday ku adhasiso wayta kolley waalidiinta qaar way ku kala duwan yihin ilmihiibay hooyadu si doonaysaa mise aabbaha si doonaya kii kalaa ka odhanaya marka waxa laga yaabaa hooyada darar badanna way jirtaa aabba darar badanna wuu jiraa marka sacad wuxuu leeyahay ilmihii waa sideed jir hooyadiina afaraataka saacadood way la dararaysaa isaguna waa uu adkaysan kari leeyahay sacadna lama yaabayo hooyada dhashay ilmahana lama yaabayo sideed jir ilmuhu markuu yahay waa ilmo wax qaban karaa oo haddii tale soo gaaday dee marxalad aada u qurux badan oo maxay ahayd wax dhan lagu aamini karo soo gaaday weeyaan markaa dee ilmaha caynkaaya haddii aad ka weydo sidii aad doonaysay dee niyaddu way ku yar raacmaysaa aada sabirkiina weydid si kalaad noqonaysaa oo dagaal baa kaasoo hadhaya se waxaan u baahannahay hooyada iyo aabbaha haysta ilmo sideed jir a toddoba jirba ilmo haysta waa ilmo kula talin karaya waxna kula qaban karaya adiga dhanba wax badan aada u dhiibin karto oo ku hagaajin kara waa haddii madaxaaga ay arrinkaasi ka dhaadhacsan yahay laakiin hadduu arrinkaasi madaxaaga ka dhaadhacsanayn ilmaha toddoba jirkaanbaa sideed jirka ah ambaa sagaal jirkaba ah waxaad ka soo qaaday ilmo sanad jira ayaad ka soo qaaday oo waxba aanad u dhiibi karin ayaad ka soo qaaday marka ilmahaas haddaad ka soo qaado ilmo haddeed ku soo gaadhay oo adiga kuu dhow waa xikmad ilaahiya halka buu kugu dhacayaa ilmaha iminka ay tilmaamayaan markuu halkaa kugu dhacayo waa ilmo ku soo gaadhay khalaas oo maxay ahayd qaangaadhkii u dhow bacda afar sannadood haddeed waa qaangaadh ilmahaasi marka wax ilmahaas wuxuu u baahan yahay inaad waxa doonaysid inaad u digtayso oo ka tiraahdo waxa iyo waxa iyo waxa ayaan kaa rabaa matalan waxaad ka tiri maamo markaad teeligaaga daawatid waxaan doonayaa hadday gabar tahay waalkaa inaad inaga xashid baan doonayaa waxaad ka tiri ilmaha kaa yaree iminka dhashay ambaase sanad jira ambaa kaba sii yar bilo jira inaad caanaha iisiisid yaan doonayaa ayaad ku tiri marka ilmahaas wuxuu u baahan yahay inaad ka hadhid oo sheeda kala socotid uma baahna lakaale lakaale agteeda fadhiiso ha ku daadin caanaha sida ha samayn kaama doonayo waa ilmo weyn haddii tole waa howluu qabsanayaa iskool baad keligii lagu aaminayaa oo keligii tegaya arday badan buu dhex fadhiisanayaa waa ilmo ismaamulaya ood buraashadiisii bugaagtiisii aada u dhiibtay marka waa ilmo ismaamulaya waxna maamuli karaa marka waad u dhiibi sheedaa baad kala yar socon hadduu ku soo dayana dee qofaan arkayn ambaan la socon yaad inta badan iska dhigay howlahaagaad ku dhex jiri howlahaaga masaad ugu dhex jirtid ayaa haddii waxay ka khaldan yihiinna waxaad odhani maamoy sidaa iyo sidaa haddaad u samaysid ka waran baad odhan ka waran isagaad weydiinaysaa qaylo ma keenaysid hadduu ilmahaasi teeliya daawanayana yaa weylik teeliyagiisaasi filin uu jecel yahay hadduu daawanayo ood ku qaylisidna weliga adigana ku maqli maayo marka filin uu jecel yahay hadduu usoo galo oo ilmahaasi daawanayo waxaa laga maarmaan ah
إن احترام سيسيد أودديس أو هداد أو بدن تهاي أتسوقر بجوكستو كتير هذا أدو هكا أقلك كده حقيدين وصاكعي والله دم لها واحترام نبي قلنا أولاده هو احترام عليه الصلاة والسلام مركا وصو جوكسن أكتسا صو جوكسن واحد كوران ماماي مركو كودا ما هذا فيلم كاسي وحايا وحا أيان كادونا يا أمبا مركو كودا ما هذا إيه كالي وحان دونا يا كوشي غنية مركا وكو إمان إلمه مركو دا ما يستو ومركا أدو احترام كسيسي شنو كو احترامي حبد الله بادو دا سيو باهنتي وحويان عيارتا يا هولها كلا صار دحق على مدحه أو وحبه كصابيرة وحب هي المهاسي إن تلادي فاسكي جسول جوكسو هرتة جسول جوكسو مركب وحود درسين إن تلادي مامو وحن دونا يا سفر كعين كاسة جابد عين كاسة وح عين كاسة إيه كبر كهلك يا هلك يا هلك كيالا إن إيسو قاد يبان دونا يا أتكتلهن isagoo saan labadiisa inta ku soo eeday markaas aad waliba ka oran iigu soo celi maamo maxaa ka yidhaa ha haqad adu uga celinaysay markuu naqna kan waxa ka oran iigu soo celi uu kuugu soo celin markuu kuugu soo celiyo haday wax ka khaldanaadaan markaabaad ugu celin hadana haday waxba ka khaldanaan waayaan oo ilmahaasi waxa inuu fahmay aad garatid ayaa diriyo oran orodo doon haddu soo wayo kugu soo noqdo su'aal baad weydiin oranaysa indhahaaga xoog ma u kala furtay oo si fiican ma u eegtay marka ilmahaasi haduu idhaahdo indhahaaga waan kala furay waxay ka dhigantaa indhihiisu meel kale eegayaan wax kale oo waxaan adu dirtay ahayn ayuu ilmahaani doonaya waad kici meeshii waad u kala furi waad eegi halkii aad ku ogeyd ayaa tusiyo waa kan baad ka oran ilmuhu isla yaabi marka labaad amba marka saddexaad markay abateed ka noqoto wuxuu oranay waa lagu soo celinow waalidkaygu heli doonaay si fiican aan af si fiican aan u eego marka wixii uu hubsan uu soo qaadi macallin baa tahay bila qaylo bila buu ha haduu ilmu raali ka ahayna de waad ka joogsanayo aadad u carootayna waad caloola waad aamusi haduu ku diiday haduu ku ogolaadayna de waa dhamayn hadii kalena waad iska aamusi markuu ku yimaado oo dantiisa kuugu yimaado ayaad adna stop kooran oo iska joojin ilama aad heshiinaysiin labadiinu marka system loola isticmaalo dariiqad loo maraa jira marka ilmuhu uu degan yahay ilmo uu loo qaato ilmo lagu qayliyo midna maaha aabuhuna door weyn buu ku leeyahay hooyada maaha aabuhuna door weyn buu ku leeyahay inuu ilmihiisa intuu gooni ula baxo markay meelaha joogaan haw caqligiisa uu soo celiyo oo idhaahdo hooyada waxay kaa doonayso bal horta u yara fiirso dib u yara weydii hooyada u deji way fahmaan ciyaalku marka waxay doonaysay u soo qaado u keen kula diriiri mayso marka iyadana walaa gooni ula yar hadlo isagoo aan tii isticmaalin amba ilmaha hortiisi aan la hadlaynin markaad waxu sheegaysid yar dejiyo ahay ragu sheeg way iska dhaafi allah sala waalidka qaar hortiisi ilmaha ayaga isku qabsan gaaraan ba iyaga oo raba inay midna wixii ilmo u diray inuu ku adkaystay tahay ama wixii uu ka mancinay inuu ku adkaystay tahay ee kalena uu ka soo horjeedo oo uu leeyahay waa qaldan tahay ilmaha dushiisa in la isku qabsado oo buuq iyo qayl ay ka dhacdo ayaa mararka qaar dhacda hadii aan ku sii socono barnaamijkeena waalid wanaagsan yaa doonaysa inaad noqoto oo ilmuhu uu si aad ilmo wanaagsan u keeni karto ilmuhu waxa la yidhaa ninkaad kabaha ka tolanayso horta kabihiisa la eega markaas adigana kabahaaga ii tolka oran kartaa waa maama xigmad dheer oo wax badan soo koobsanaysa marka maxaa laynaga rabaa waalidkii wanaagsan ahla waa tii meel ku sii soconaynaa waxa weeyaan inaad waalid dabiici ahaatid dabiici natural waalid caadi inaad ahaatid mar walba waalid si samaynaya inaanad ahaan marka qaarkood ciyaalka waan si samaynaa oo waan fiicanahay inaad ka dhaadhicisid ayaan doonaa waxba kaa khaldama waxba kaa xumaada waxba kuu saxma waxbaad garan weydaa inaad ahaatid waalid waxna garan waaya waxna garanaya inaad iska ahaatid wixii hortiisa ilmaha ku khaldamana maama waan khaldamay oran karaya waalidu waxa jira aan oran karayn ba waan khaldamay oo mamnuuc ka tahay
مركا ماما خالد ما إنا تلاهدين إنا قالت كاجي أقرتي مركا والد طبيعي أو سدي لهكو أبو رئة أو وحكو حمان كران أو وحكو فيعنان كران والدك ما بخالد ما بين آمنا مركا قركون ونوبت كنا كنا عدينا وخالد ما بلا آذن نبي محمد بخالد ما عليه الصلاة والسلام أو قرآن كديح يسلو قرأ أو إلى يوم القيامة لآخر سنة فما بارينا كنا marka ilmaha ina hortiisa wixii aqalada leedahay ad soo saartid oo tiraa waxay maamo ku khaldanahay waan ka ilaalin aniguna waxa qaladkaaga iga ilaali marka ilmihi aduu kugu dayane wixii qalada ku ha ilaalin wuxuu ka ilaalin kari waayna waan khaldanahay buka horan toos marka asad oran de waxay waxa ku hagaaji laakiin wadu khaldanahay daran wayday sagna ma khaldanin buka horan waan fiicanahay buka horan waxa kale oo yidna jirta inaan ahano والد مر والبا اسكو ضيايا انو المهن قنتيسا او نرادينين قنتيسا او نرادينين واحا سمينا واحا تجزس كلا يرهضا انبا بارتان كحوغا على يرهضا المهي او دوريوتو منجيرا شنيتو منجيرا لحيوتو منجيرا او هالكا واحسكت داوانايا ان تلفون كيسي اسكي جيرا ايان داكا كلينتا كووريقنو وحو داواني هاسا أرقنا نلاحنا هكو قبتي وقال دوينو يعني المي محو قالي إنو بقل كوت سمية مركا أو حال كان هاسي أو دكتو إمسح بدون أو إشو قول ديس أو كالا سعضو إنا لابا جاسد إحجربو أركي سدا مر قالي مركو كدريما أو ير بدلو بس ويحوا قد ديار لكا كلو قوير روغي مع السلامة حال كابو كبهي تلا محي هذا نات كنا أوبا برا والد كسر الله خايمه أيوبا برا بتوس مارك أو صار صارا سد والد كلا خايمه وقاضن وكل قبسن هدي ترى وح كلا أجرة إن إنا مارك إن المهرشن دديسة إنا سقو أجوجا أجوجين أم بعدنا أردك كلا أرغنا وح كسي توسانو أجانو وح كده جنت هاي أدن إسكو مكل سونيد المهنا كم مكل سونيد ayay ka dhigantahay marka ilmihiina adiga kuguma kalsoonaanayo warku imaado shadadiisi arko inaan la baaray u garan oo qof ila aanana oo aqli leh marka markasta oo arko wax oran xaan horta laga baara waxaan ahaystu waa maxay oo badan oo waxaan aragnaa isku waaneysaa waa lagu baari kulliye ya waxa gameel kala dhig ilaahda oo khabaysta ayaan aragnaa marka hadaad iska deesid oo adigu isku kalsoonaatid oo tiraad maama waxa daawanayso adaa ku dhibaato mudan waa aqal cilin maama ilaahay baa ku xafidi maama naftaada hadaa ilaashatid adaa ku meel maray waad ilaalin waxa oran maanta cidii ii keentay shindadiisa ee tusta buugaagtiisa waa nicmad oo ku faraxsanahay waxaad haysiin ayaan doonayaa inaan ila arko walla soo qadashan dadaha hortaada lagu wada daadin bis wad arkay waa dhaafi wixii ka xumeed aragtidna xilligaa wad oran dee buugan waxba kumaad qorin casharada caynkana seed u samaysay adoo waaninayo oo u hagaajinay marka la arko dee waa lagu dhaafi hadii tol marka wixii xun oo dhan baa lagu keenay oo xitaa waxa jirta marka qaarkood ilmo kale ayaa ku waaninay inaa sigaar kala cabo oo ku keenay markuu caynka yahay ماما ما أنت أنا عقل حماي من مودي صاحب كيو سيجار كفايدين كيسو يجا ورمي وكار أحبت بيد أبو إسكو أجي وانسك كير وايو وانك ساق هذا ده واحد وش هيك دري قدي لسك قبني وحمل لو قدني ها مركا حد أن جوجينو أبرد كباريتان كوجا مركا يرير هي ما قصي بلونا لكن هدي أنك جوجسنو يكونا كصاني بينو بقبيان waa dhamaysan waa mahadsantahay gabagabadii su'aalihii u dambeeyay hadii aan ku sii socono markasta daawadayaasha khadka telefoonka ku jira waan soo dhaweynaynaa ee jecel inay mawduucan nagala qayb qaataan barbaarinta caruurtu waa waxyaabaha muhiimka ah ee barnaamijkan waayaha qoyskana aan xoogaa ku saarno alo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh soo dhow walaal magacaaga waan dhowahay magacaaga walaashay khadra leedahay oo nacalfiin aan ka soo hadlayaa haye su'aashaada hana walaal caruurta maaha maanta waxaa la qabtay barnaamijka barbaarinta caruurta
مركز عرسي بعدين هاي سأقل كينا وحنا لنا بلو كبد ما ياي دي بده هذانا كفر فرما دارد وين وين جتة على كل عيارة وين جتة هذانا دي بدي وما كسر لنا عرورتي ده هو هو مس عرورة يا وعفر عرور واتد بتشير شو قوي ويت هاي وما سنت وك حل محا حل ما حد فيني شيء ولا وتلفزيون كأول نقصي عدود دقيستو أيه ولا أيه ولا تليها يتبرها با جوابه waxa kula tilnaad walid badan cabsida ba haysta ilmiina aqalka uu ku aqladeenina way yar yihiin inta badan ilmihiina een wuxuu u baahan yahay malaha inuu meel ka balaaran helo hadana waxaad ka baqaysaa ciyaalkii kale isla ciyaaraya bilo hadal xunxun ka soo maqal sayno la taala yar dalftiin een arintaas in badan ka hadalaa een waan ka warana ilmuhu dibad kuma soo nafisayo aqalkoodu ku dhex nafisi karaa أقل كاغو مو هل مخسن أهادو هل مخسن ميو أهادو ميا لهادي سدد عيال يطبن عيال ما لهاتين مخسن كا مخسن كلياتين ما لهيستين هادي إن ما هاغو أقل كاغو كل دحن في سكرو أو أدو أف كاغا ويا واحد دي بدو إرينا يي أف كاغا هاد كتشو جسيد أو وناك كل استعماشين إن ما هاسي أدو كوهشن يا adu aqtaada joogsan hawshan adu aqalka dhixiisa ad ka wadiidna oo kula wadi inta uu ku nifisi marka dibad ilmahaasi mar raadinayo walaalahayo ilmahaasi dibad mar raadinayo aqalku ka soo nifisaya aqalka siduu ku nifisi waa adu wuxuu ka soo nifisay ma aha aqal waa hooyadu ka soo nifisay marka hooyo laga nifiso waa dhibaato waa inaa noqono hooyo lagu nifiso oo maxayda sheeko wada xikaayad uga waranta waxyaabo soo dhacay uga waranta weelasha uu kala qaybisa maxayda wax uu kala dhiibta todoba jir waa kan hadal ka warramayne inta way ka yarihiin kuwa kale lahayn in ma todoba jirka nin ahaado gabar shaqo u taala ka kala lahayn ka buuciyaarsiin alaab yar buu soo iibini maxayda ka kala wax kala u keekeene waa la wada ciyaar iyaga waa mashquulinaya والحمد لله أفر مركا يهين ده يك بابا بلشة مركا يك بابا حول كل ديبي يك بابا اسمه شغوليني هذا وانا أفكا جا وانا مو يعني هذا الكلام كإعلان هذا دونيسد وبدك أقول دي بدأ إنا نعان هذا دونيسد أفكا جا بابا ورك الجوكس ورك بابا وره درباحين وده بتشوجين هذا درباحه وولا كابا دارن هذا ككالتورا وولا كابا دارن ماما ولاك هسكت دي ماما ولا شجع له ماما إلى خير أين سيو ماما وين يد عينها قال حلق شيء كذا قاردي حلق وحقبت كذا قاردي حلق يرد ذا قاردي وقتي هال أقل كأردن هادو ولا يشوا ده وقتي وحبا لقى شقين ميزان وفرد ذا وبعدين ميزان وفرد ذا ميزان وفرد ذا وكا أيو بهي هاي أبا ما مل وناسه ما مل وناسه ها أقل ككفر ها والد كمان تجوا نن إيناك iyaki ayaan isku faraxsaneen marka iyaki baa dibad ku soo nifisay hooyada baa dibad ku soo nifisaysa aabi baa dibad ku soo nifisaya ilmihiina dibad ku soo nifisay ah marka aqalkii baa lagu nifisayno hadalkeena lagu nifisay marka taaba ina haysatee ee dhiftara oo ina haysataa mid jirta ugu dambeyn furayaasha ay noogu soo xid furayaasha ama faatiixda loo baahan yahay inaad noqoto والد ilmuhu ku faraxsan yahay sida aad sheegayso haddii ilmuhu adiga kugu faraxsan yahay 20 ciyaal la maqsin yar waad ku haysan kartaa baad tiri marka sidaan bold waalidinta u noqono allah naga dhige waxa furayaasha aan qaadanayna safi ay noqon doonaa furayaasha aan qaadanaysid waxa ugu horeysa oo noqonaysa kelmadaadu ina fiicnaato hadal fiican inaad yeelatin oo qof hadalkiisu toosan yahay oo wanaagsan yahay oo khayr ka soo baxayo inaad noqotid furaha kale ee loo baahan yahay inaad baratid cadaaladda ubadka oo midna midka kale aanad oran kaawin yahay
محي وكاوي يعني استعمالنا إلا كواح استعماله وكاير يهي أيان استعمالنا سي وكاير يهي عين كنده وكاير يهي استعمالنا أنا استعمالين أون راهنا أدو سي إنك وكاوي يهي وحوك أد أكيد قادين يصير أداء صدو دونها ودكو دونها سردعه مركع عدالة دوحة لإراهضه عن كشقينا تصدحات فراء ناعة وبد كان مسؤولية دودة إنا قعنتك قردنا عن فراها وقعدنا ومسؤول ألابتي سمسؤول بوكي هاي ميرشد جيركي سمسؤول بوكي هاي عنتظى أوصاق قادنا مسؤول بوكي هاي وحاصر إنا فراها وقعدنا هادو دادية إيه هادي كلابا بحي أن حال كاني كرينا aan halkeena oo u deyno masuuliyadooda aan ku tababarno waa muftaax lagu furan karo ubadka wanaagoogii horumarkoogana lagu qaadan karo waxa kale loo baahan yahay inaan waalid halka yaqaana wixii dhibaato timaadaba degdeg u furfuri kara inaan noqono iyadna waa laga marmaan oo iyadna waa muftaax ilaahayna dakhil baan kaga rajaynaynaa adiga aad baad maanta ay tababare Sofia Hassan iyo la taliyaba arrimaha qoyska iyo arrimaha barbaarinta wulibana takhasuskeedu yahay Sofia waqtiga aadna siisay waan kaaga mahad celinayna allana ha ku barakeeyo aqoonta iyo cilmiga si wanaagsan guud ahaan waalidka waxaan u rajaynayaa insha Allah in uu ilaahay ka dhigo waalid waajibaad ka saaran guuta waxaan hoosta laga soo xariiqay samir kulli waqtigu waa yar yahay waalidka maanta iyo hooyada gaar ahaan shaqada iyo hawsha ayaa ku badan saacadaha shaqeynaysa badan hawsha kale u taala badan khibrada iyo aqoonta barbaarinta caruurta aan ka haysano ayaa marka qaar yaraan karta laakiin samir inaan yeelano iyo inaan ilmaha waqti siino iyo inaan iska soo xidno wax kale oo badan haday noqoto filin musilsil oo waqti aad daawatid iyo saaxiibo kale oo waqti lala sheekeysto waxaas oo dhan waxay u baahan tahay waqtiyada halkaas galaya ubadkan uu dhismahoogu socdo inaad ka qayb qaadato oo hormood badde adigu ka tahay inaad waqtigaaga siiso waqtigaagu hooyo Allah ku barakeeyo samirka Allah ku adkeeyo arrimahaaga oo dhan Allah khayr ha ka dhigo hooyo weeyaan nolosha aasaaskeegu aabahana kulay sida uu reerka ugu talagalay inuu u socdo waa isaga ka u jeexaya jidka reerka uu marayo aabahana waajib ka saaran Allah ku asturo oo ha u fududeeyo inta aan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh